السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا يوتيوب channel كيغا واني السلامي. maanta darsigeena videogan waxaan iisoo diyaariyay conversation wada hadal af Soomaali af Ingiriisi aan ku sharxi doonaa. Wada hadalkaas wuxuu ka hadli doonaa aroosyaasha Soomaalida siday u dhacaan. Hadda kadib waxaan rabaa fikradiina inaan ku qaato. insha Allah haday jiraan conversation kala jeceshiin mowduuc kale aan iisoo diyaarin karo waan iisoo diyaarinaya ra'yigiina iisoo qora. dad badan baa iisoo qoray videoga darsiga hore conversation noo soo diyaari macallin anigana sida ra'yigiina ku qaatay oo iisoo diyaariyay conversation kan. darsigana intaana bilaawin horta waxaan ka hadli doonaa vocabulary oo khuseeya yani eryaasha khuseeysa aroosyaasha hadda kadibna conversationkeena bilaawi doonaa. haddaan darsigana bilowno. haddaan ka bilaabno eryaasha ku saabsan arooska. vocabulary about weddings. arooska ka hor horta waxaa jirta doonis. af Ingiriisiga waxaa loo isticmaalaa yani markuu Faransiga gelinayo propose baa la dhahaa. waxaan dhahaynaa before wedding there is a marriage proposal. يعني arooska ka hor waxaa jira inuu wiilka dalbado gabadha gacanteeda mise doonis. proposal waxaa laga wadaa doonis. proposal waxaa waaye magac. to propose waxaa laga wadaa inuu dalbado gacanteeda. engagement يعني inuu faranta isu geliyaan. Soomaaliyeed macnaheeda oo sida saxa ma sheegi karo idinka ra'yigiina commentkiina ii soo qora. engagement yani faranti in isgeliyaan. engagement khutuubada lagu dhahaa af carabiga. khutuubad ayaa la dhahaa engagement. markii faranti isgeliyaan waxay dhahaan xafladda khutuubada engagement af Ingiriisi lagu dhahaa. markii iskhutuubadaan waxaa jira khatiib iyo khatiibadiisa la dhahaa af carabiga. yani ninka khatiibada faranti geliyay iyo gabadha faranti loo geliyay labadooda af Ingiriisi waxaa lagu dhahaa fiancé. gabadha markay tahay baa lagu daraa fiancé. wiilka markuu yahayna fiancé. labada kelmadood khatiibka iyo khatiibadiisaba kelmada fiancé iyo lagu daraa markay tahay gabadha. markuu wiilka yahayna hal lagu daraa. dhawaaqana waa isku mid yani ma la bedeliyo. fiancé waa isku mid. aroosada waxaa lagu dhahaa af Ingiriisiga bride. aroosada malxiisaheeda waxaa lagu dhahaa bridesmaid. spouse waxaa laga wadaa xaaska. nin haduu yahay mise naag haduu yahay. spouse yani waxaa laga wadaa labadaba. masalan waxbaa cabeynaysa hadda kadib waxaa lagu weydiiyey spouse magaciisa. hadda kadib yani waxaa qoreysaa nin hadaa tahay naagtaada magaceeda. naag haday tahayna ninka magaciisa qoreysa. yani ninka qaba yani qofka kale la macno tahay spouse. father-in-law waxaa laga wadaa yani sodog af Soomaali ku sheegi karna yani ninka arooska aabihiis. mother-in-law ninka arooska hooyadiis mise sodohdii aan ku dhahi karnaa af Soomaali. iyo sister-in-law mise brother-in-law. sister-in-law yani arooska walaashiis iyo brother-in-law ninka arooska walaalkiis ay la macno tahay. kelmadda kale waxaa waaye ceremony waxay la macno tahay xaflad ay la macno tahay. hadda conversationkeena bilowno. so Esma, can you tell me? hayab Esma ma ii sheegi kartaa about the wedding ceremonies xafladaha aroosyaasha iga sheekeyn kartaa in Somalia. haye Esma ma ii sheegi kartaa xafladaha aroosyaasha ee Soomaaliya ka dhaca. Esma saani ka jawaabaysaa for Somali communities yani bulshooyinka Soomaalida sida ay tahay. for Somali communities weddings are important communal occasions. aroosyaasha weddings are important waa wax muhiima oo laisku wadaago oo munaasabadaha laisku wadaago ay ka mid tahay ay la macno tahay. communal waxaa laga wadaa yani shacabka mise dadka isla wadaagaan mise social ahaan isla wadaagaan ee dadka ay jecel yihiin ee munaasabadaha socialka ugu muhiimsan ay la macno tahay. occasionsna waxay la macno tahay munaasabad. traditionally sida ay caadada tahay Somali wedding festivities yani xafladaha aroosyaasha Soomaalida last for 3 entire nights yani waxay socotaa 3 habeen bay socotaa aroosyaasha Soomaalida. women and men do not mingle yani naagaha iyo nimanka islama dhexgalaan. do not mingle isdhexgelis la macno tahay. mingle isdhexgelis. do not islama dhexgalaan la macno tahay. or
celebrate together mise islama xaflad islama joogaan ila macno tahay. The man celebrates in one location. Nimanka xafladda waxay ku sameystaan meel bay ku sameystaan. While the women celebrate in a different site. Marka ay naagahana meel kana ku sameystaan. Yani isla meel xafladda kama dhacdo. The marriage ceremony, yani xafladaha arooska, is normally, sida ay caadada tahay, officiated by an imam. Yani rasmi ahaan waxaa ka dhiga imaamka rasmi ka dhiga. The marriage contract, yani caqdiga arooska, which is an Islamic ceremony oo yahay munaasabad muslim ahaan ah oo markasta la sameeyo. According to Islamic law, sida ay tahay, sida ay Islamic law waxa laga wadaa yani qaanuunka islaamkiga. A marriage contract requires two male, yani caqdiga arooska wuxuu sax ku noqdaa two male, yani laba nin, or mise or four female, mise afar naag, witnesses to be valid. Yani inuu caqdiga arooska inuu sax inuu noqdo loo baahan yahay laba nin two male or four female witnesses, yani afar naag oo shaahid ah inuu sax noqdo to be valid inuu sax noqdo ila macno tahay. Traditionally, sida ay caadada tahay, and normally, sida ay saxda markasta ay tahay, there is an imam to officiate to contract. Yani imaamka contractka rasmi ahaan ka dhiga. Normally the ceremony, sida ay markasta tahay, xafladda, is preceded with recitation from the Quran. Is preceded waxa laga wadaa, yani waxa lagu bilaawaa, preceded waxa laga bilaawaa with recitation from the Quran. يعني تلاوة أو recitation حلا معناتها تلاوة أو قرآن كلا بلاوة حفلة ما كلا بلاوة يعني حفلة ما كلا بلاوة حلقوا بلاوة حلقوها المريا قرآن كتلاوة حلقوها المريا هادو كده حفلة لا بلاوة. هذا السؤال شكله يودينا هسا وحده هسا how does a man propose in Somali culture؟ يعني نينكا سدو الضلبة سدو الدونا يعني دقن كالصومالية نينكا سدو الدونا قبضة. Somali culture يعني dhaqanka Soomaaliyeed. Saani ku jawaabaysaa. Usually, sida ay markasta tahay, the man himself, ninka naftigiisa, or his family, mise caa'iladiisa, will speak to the family of the girl. Waxay la hadli doonaan gabadha caa'iladeeda and ask for her. Iyo gabadha ay weydiisanayaan mise way doonayaan ila macno tahay. Sometimes, marmar, they offer what is called a soriyad. Marmar waxay dalbadaan mise waxay doonaan caylada gabadha yani waxay doonaan wax la yiraahdo soriyad. Soriyad which is a small amount of money. Soriyadna waxa la macno tahay wax lacag yar oo small amount la macno tahay wax lacag yar ah of money. Lax oo lacag yar small amount wax yar la macno tahay of money lacag ah la macno tahay. Given to her family for her hand. waxaa la siinayaa given to waxaa la siinayaa her family for her hand. iyo gacanteeda inay dalbadaan lacag sooriyada bay dhiibayaan ila macno tahay jumladda. If the woman and her family accepts haday aqbalaan gabadha iyo cailadeeda, then the family of the man haddo kadib ninka cailadiisa will bring the wedding money. waxay keeni doonaan the wedding money arooska lacagta arooska keeni doonaan. And the woman's family iyo naagta cailadeeda gabadha cailadeeda will arrange the wedding yani arooska diyaarin doonaan. The man's family ninka cailadiisa can organize the wedding yani can organize waxa laga macno tahay organize waxa la macno tahay inay hadaajiyaan inay diyaariyaan ila macno tahay organize. يعني ninka cailadiisa waxay diyaarin karaan arooska the wedding if they want to haday ayakana ay rabaan inay diyaariyaan way diyaarin karaan. yani inta ugu badan gabadha cailadeeda diyaariya laakiin ninkana uu diyaarin karaa ila macno tahay jumladda. hadda kadib waxay weydiinaysaa su'aashan who pays yaa dhiiba for the wedding yani arooska masrafkiisa yaa dhiiba ay weydiisay. Who pays for the wedding? asma ka jawaabaysa waxay dhahaysaa groom
and groom's side pay. groom waxay la macno tahay ninka arooska and groom's side يعني ninka dhinaca arooska ninka cayladiisa pay ayaa dhiiba. groom and groom's side pay. The bride and bride's side prepare gifts and treats. The bride يعني aroosada and the bride's side iyo aroosada dhinaceeda dadka la socda waxay diyaariyaan prepare gifts and treats. waxay diyaariyaan hadaayaha iyo ikraamyaasha iyo macmacaanka diyaariyaan ee la macno tahay. gifts waxay la macno tahay hadiyaasha. treats waxay la macno tahay ikraam yani waxyaasha oo cuntayaasha macmacaanka oo basiidka ee diyaariyaan. The bride and bride's side prepare gifts and treats. And how about the typical gifts you get from a wedding? How about the typical gifts? يعني هدياشة مركزة للسيو أو أروسك مركزة كشكين كارتا. And how about the typical gifts you get from a wedding? ساني كجوابيسا. A further important tradition wax ugu muhiimsan oo caadada tahay ee Soomaaliya in Somali marriage ee aroosyasha Soomaalida is the exchanging of gifts. يعني isbedelaasha oo hadiyaha يعني hadiya la isiyaa ee la macno tahay. A further important tradition in Somali marriage is the exchanging of gifts. The exchange يعني isbedelaasha is normally sida ay markasta tahay done between the bride's family and groom's family. يعني arooska cayladiisa ninka gabadha aroosada iyo arooska cayladiisa ninka hadiyaal isiya and between the invited guests iyo dadka la soo dacweeyay oo dadka duyuufta ayakana hadiyaa bay keenaan and the wedding couple iyo gabadha aroosada iyo ninka arooska ayakana hadiyana way isiyaan ila macna tahay wedding couple yani labada arooska ayadana hadiya isiyaan. The exchange is normally done between the bride's family and groom's family and between the invited guests and the wedding couple. The couple يعني labada oo arooska the couple exchange waxay isla bedelaan gifts يعني hadiyaal as a sign si ay calaamad u tahay of appreciation sida ay calaamad taqdiir iyo jecel iyo qadiran la macno tahay ee la macno tahay appreciation. The couple exchange gifts as a sign of appreciation. The invited guests يعني dadka duyuufta la soo dacweeyay dacwada ka qayb galay on the other hand sida kale ee la macno tahay normally sida ay markasta tahay give gifts waxay siiyaan hadiyaal to the couples waxay siiyaan hadiyaal labada isguursaday as a means ee la macno tahay congratulating sida u barakeynayaan ee la macno tahay congratulating them sida ay u barakeeyaan ee la macno tahay. The invited guests on the other hand normally give gifts to the couples as a means congratulating them. يعني dadka la soo dacweeyay duyuufta imaaday sidoo kale waxay siiyaan hadaaya dadka labada isguursaday hadiyaal bay siiyaan sida ay u barakeeyaan arooskooda. The gifts can be يعني hadiyaashu waxay noqon karaan in form of jewelry يعني accessoiraat way noqon karaan mise dahab ay la macno tahay money lacag and other types of contributions iyo noocyasha kale oo la siiyo. Contributions waxay la macno tahay waxyaasha la tabarucaadka la siiyo ay la macno tahay. The gifts can be in form of jewelry, money and other types of contributions. haddu kadib su'aashan ay weydiinaysaa how about the women? Women marka ay lagu daro min la dhamaato saas loo qoro dumarkay la macno tahay laakiin woman waxay la macno tahay naagta. hadda waxay weydiinaysaa how about the women yani dumarka iga sheekee. Usually yani sida ay markasta tahay do women work when they get married? ma shaqeeyaan dumarka markay guursadaan mise or are they usually housewives? mise waxay yihiin naagaha dumarka oo gurigooda ka shaqeeya ma yihiin. How about the women? Usually do women work when they get married or are they usually housewives? Sani ku jawaabaysaa it depends on the couple.
It depends waxay la macno tahay yani waxay ku xiran tahay on the couple waxay ku xiran tahay labada isguursaday ay ku xiran tahay qaraarkooda iyo ra'yigooda ay ku xiran tahay. It depends on the couple. But usually laakiin sida ay markasta tahay women dumarka are housewives yani inta ugu badan dumarka gurigooda ka shaqeeyaan because they have to take care of their husband. Sababta ay tahay because sababta ay tahay way laazim waxay u tahay inay ninkooda fiirsadaan oo ka shaqeeyaan gurigooda joogaan ninkooda take care of their husband in ninkooda fiirsadaan iyo gurigooda joogaan ee la macno tahay jumlada. It depends on the couple but usually women are housewives because they have to take care of their husband. And iyo they have to be at home yani waxay u baahan yihiin in guriga joogaan when their husband marka oo nimankooda comes home marka nimankooda guriga imaado yani waxay waajib tahay in guriga joogaan marka nimankooda shaqada ka imaado guriga imaado ee la macno tahay jumlada. And they have to be at home when their husband comes home. Usually sida ay markasta tahay after a few years sanadaha kadib if they do have a child hadee ay caruur lahaadaan of course the wife would have to stay home. طبعا of course طبعا اللي معنى تهاي the wife حاسكا would have to stay home يعني قريقة وباهنتا إني تشوكتو and take care of their child or the baby إيو عروتيدا مثل baby فيرسو. After a few years if they do have a child of course the wife would have to stay home and take care of the child or the baby. هادو كده بسؤاشان يودينيسا how about the divorce rate? Is divorce common? How about the divorce rate? يعني كورن هيرك فوريتانكا يعني فوريتان بدل ما دعا. Is divorce common? يعني فوريتان بدل ما دعا إلا معناتها هاي. How about the divorce rate? Is divorce common? ثاني كجوابسا divorces يعني فوريتانكا are uncommon in Somalia. يعني كما بدنا Somalia. يعني إن بدل لما أركو إلا معناتها uncommon كما بدنا إلا معناتها هاي Somalia. Somalia in Somalia كما بدنا. Divorces are uncommon in Somalia. Just because بس أي سبب تهاي we are Muslims. أنا كمسلمات بعنا هاي مسلمة كان هاينا يعني ساسي أتهاي سببته إنه الآد لغو أركن فريتانكا. Just because we are Muslims. It's frowned upon in Somalia. It's frowned upon حلا معناتها يعني وحياش لقى حناقو إلى معناتها هاي Somalia. يعني طلاقة مسا فريتانكا وحياش لقى حناقو Somalia. It's frowned upon in Somalia. So I think that's another reason. ساس حنكون فكرية. So I think that's another reason. تاس حتى هاي سببتك كلا أي تهاي why the percentage is really low for divorces. سببتها أي تهاي وسببك كلا أي تهاي إنه فريتانك كويريا هاي Somalia اللي معناتها هاي جملة ده. It's frowned upon in Somalia. So I think that's another reason why the percentage is really low for divorces. taasna waxay tahay sababta kale ay talaaqa mise furitaanka ku yaryahay Soomaaliya ila macna tahay jumlada. It's frowned upon in Somalia, so I think that's another reason why the percentage is really low for divorces. سؤاشاني ويدينيسا is there anything يعني wax ma jira unique يعني oo qaar ah about the Somalia wedding wax oo qaar u ah Soomaaliya arooska Soomaalida ma jira ay weydiinaysaa. Is there anything unique about the Somalia weddings? Sani ku jawaabaysaa well si fiican hadduu kadib xadhaysaa I think there are a lot of unique things in. I think waxaan ku fakarayaa there are a lot يعني waxaa jira waxyaal badan of unique things in waxyaal oo qaar badan ah baa jira ila macna tahay. I think for every culture يعني caadad kasta iyo thaqaafad kasta wax oo ay ka qaar oo ah way jiraan. Well, I think there are a lot of unique things in. I think for every culture. We have our own traditional clothes. waxaan leenahay waxaan leenahay our own waxa aan leenahay anaka traditional
وأنا كثقافة دينا عادة دينا تهي وأنا كبس أحرنو clothes يعني در that we have to wear وحاجرة در أحرنو أنا كعادة دينا ثقافة دينا خاص we have our own traditional clothes that we have to wear and on the wedding day iyo maalinta arooska and on the wedding day there is parambur and gabi for the families. There is parambur and gabi. There is waxaa jira parambur and gabi. Parambur iyo gabi baa jira for the families. Cailada loo sameeyo. For ayaka loo sameeyo. For families. There is parambur and gabi for the families. Women, naagta, will usually sing the gabi. Naag baa gabiga sheegta, ku dhawaaqda, ku sheegta, ku heesta, sing ku heesta ila macno tahay. Women, naag, will usually, sida ay markasta tahay, naag baa ku heesta, sing the gabi, gabi ku heesta, and women, yani naagaha, from each family, labada caailadood, can do parambur, waxay sameyn karaan paramburka ay sameyn karaan. Women will usually sing the gabi and women from each family can do parambur. This is like يعني tan waxay u eg tahay tribute to the families يعني احترام tribute حلمات احترام تقدير to the families عائلدهooda and their respective tribes iyo dadka qabiiladooda khaaska ku ah respective khaas tribes نحن معناتها قبيلة tribes قبيلة اللي معناتها respective نحن معناتها أي كخاص كقوة وانكو سعرين يا جملة دوشيجيا في إنجليزي كوشيجيا This is like a tribute to the families and their respective tribes. درسيجينا انتاسو أها وحن رجينا فإذا كاشن please like subscribe كان جاء وين رأيينا إيو فكرة ذي هنا please comment كان إيسو قرأ درسيال كلا هذا تعيشين إيو فكرة كلا هذا تشيران أصلا كرو please رأيينا إيسو قرأ وآخرين دونا وعن السلامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.